الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هورتا لميو ده الدنيا ذو حلوة كده عاد. شلت وحبان عاي. وحان لكن سدل كنا إلى كوبية سجاشن كي إلى SNMT إلى لبي سديت كي أنت سيستم كنا أما SNM هلا نقضه أما دولة ده إنه نقضه سومالاندا وحان ولقيت عين بعد عاي. aan waxa weeyaan nimayo de waxa weeyaan laba waxaanu ahayn de laba group aanu ahayn qol waxa dhiseysay talyan le qolana waxa dhiseysay de baash labadooda laba xilibaana oo reer soola oo ilmaadeera oo mid walba xaq u leeyahay in la doorto anana waxaanu isla garanay ka gol ahaan arinta in reer soo loo daayo oo maanta lagu milgeeyo kursiga reer sool waxaanu idin sheegaynaa nimayo barnaamijka goluhu waxa weeyaan dusoor ee madaxana xeerosaadkayga wuxuu tilmaamayaa annagu tirin ma lihin haddaanu shakisannahay oo sal caleede waxaanu leeyahay annaga tirsanayna laakiinse waxaanu aaminnay shirgudoonka markaa golaha joogay iyo dee raggii yareelay tirinayay iyo xoogayihii guud baan aaminay cali yuusuf oo guddoomiye ahaana wuxuu nagu yidhi saddexdaa inanbana waan dhaariyay anna waan dhaartay dhaartii ilaahay baanu aaminaa anagu waxa weeyaan nima yahow waxaan maanta idin sheegayaa ilay god baynu gelaynaa marka ilaahay laga yaabo kursigaa talyan la xalay reer somalilandow kursigaa ilaahay markaynu ka yaabno ilay god baynu gelaynaaye aniga lafteedu god baan gelayaaye oo dee talyan la ii noqon maayo sal caleesha ii shafeeca qaadi maaye talyan la helay reer kulmiyana way og yihiinoo baashina waa og yahay haddaba leega ilaa xaalayto ilaa maanta waxaana lagu waalayay golaha ayn laga burburina aynu wada hadallo golahu xaqa u soo noqday miyuu ku burburayaa maya wey golahu sharciyadiisa saxaydo ku soo noqday miyuu ku burburayaa maya wey waxaanu idiin sheegaynaa laba qolon baa arrintaa debigeeda leh waanu caddayn doonaa waxaa iga waahaysanaa iminka tan ummadda iyo bulshada ayaanu wixii dhacay gaarsiinaynaa laakiinse sharciyadeedii iyo looyaradeedii iyo caddaymaheedii meel baa lahaanu geynaynaa anagu marka waxaan sheegaa su-aalana hay weydiinay hadhowto fadlan waxaan idin weydiinayaa waxay maxkamaddu i weydiinaysa hay weydiinan idinku waan garanaya anugu ile waa arrin siyaasiya taydanuya labada qolo ee dee arrintaa eedale wax weeg qolo inama way soo tiriyaan afar inan baa soo tiriya bahalka mid ee buu tiriyaa laynkaa midna b buu tiriyaa midna c buu tiriyaa midnana wuxuu tiriyaa dee d buu tiriyaa afar koolan baan u fadhinaa inan walbaba wuxuu soo tiriyaa koolan inamadaa tirinaya afartaa inana tirinaya iyo xooghayaha loo dhiibo ee tiradu isagu wada tagto ee dabadeetana isagu u gudbiya guddoomiyo ilaa waxba tiriye halkaasuu fadhiyaay horta qolada arrimuhu fadhidaa waa labadaa qolo waa inamadaa tirinayay iyo xoogayaha guud anaa xora xilligan ka hadlay adigu nimayow dhegaysta annagu markii hore firginax bay nagu noqotayo waanu hambalyaynayba ii kaadiya hadda laakiinse dib baanu isu tirsannay waanu isuubinay waan meel baanu isula tagnay sal caleh arrimaha iyagii oo dhan baanu lafagurnay ilaa aanu isa soo hubsano isa soo saxnay tv maananiman hadda may maqlaysaan dee marka waxaan idiin sheegayaa nimayow qaran baa ku burburaya sidan maahe qaranku haddii sidan hore la yidhaahdo oo aynu huursanno qaladka oo aynu huursanno dulmiga ayuu qaranka ku burburaya doorashaa soo socoto la gelaya haddii waxaa la huursado kalsooni kuma qabno xisbiga kulmiye iyo xukuumaddiisa inay ay doorashada cada qaban karaanba hadday dee sidan tahay dee sal caleed waxaanaanu qabnaa adigaa xukuumadda way la ogod
أنك وفقت وأنا قبلها وحنا نقولين هاي أريد أنك أقبل مينو شرعيا قال هي وحكة قدومية عبد الرحمن محمد طليان لا أيك قدومية ما حد سميني سان حلو أقولك وحنا أقولك حلقنا أنا أقول لك بالشدي ما كانوا قارسينه طريقة هذه الشرعيات بانمرينا وحكة دبي يا مك بس طبعا حلو أنا قلت سؤال